kulanti waan u wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad inoola socotaan waxaan idin leenahay waqti wanaagsan. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub kubadda cagta. Marka la joogo, kani wuxuu u muuqanayaa xeer aan su'aal la iska weydiinin, laakiin waa maxay sababta kooxuhu ay isugu beddelaan labada gool qaybta dambe ee ciyaarta? Oo waxaa la arkaa in kooxdu goolka ay bilowga ciyaarta ku daahfurato maahane, dhanka kale ay marto islamarkaana ay u jihaysato dhankii ay awal daafacaysay. Tani waa warbixin xiise leh oo aan ku qaadaa dhigi doono sababo badan oo keenay in xiriirka kubadda cagta caalamka ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano FIFA ay sharci ahaan ugu soo direen kubadda cagta, iyo weliba fikradaha ka dambeeyey in 45 daqiiqo kadib marka ay qaybta koowaad dhammaato, qaybta labaad marka garoonka lasoo galayaba kooxba goolkii ay joogtay ay ka wareegsato isla markaana ay u jihaysato dhanka iyo goolkii ay awal difaacanaysay. Tusaale, kooxdii ka soo jeeda dhanka qoraxda ay ka soo baxdo isla markaana weeraraysay dhanka qoraxda ay u dhacdo, waxa ay qaybta labaad ka soo jeesan doontaa dhanka qoraxda ay u dhacdo iyadoo weerari doonta halkii awl difaacanayso ah halka ay qoraxdu ka soo baxdo. Dabcan taasi uma baahna sharaxaad kale oo qof walba waa u garanayaa sida kooxuhu ay kubadda cagta marka ay tagto amaba ciyaaraha kale ee fududba bartamaha saacadda ciyaartaasi ay kooxuhu goolku isugu beddelaan. Inkastoo xiriirka FIFA ay ku sharaxeen xeerkaasi mid aad isaga fudud, haddana xeerka ayaa leh macno gaar ah oo weliba wada saameynaya dhammaan ciyaaraha fudud ee laga ciyaaro kubadda. Xeerkan waxa uu tilmaamayaa inay muhiim tahay in la simo ciyaarta nooca ay doontaba ha ahaatee, islamarkaana kooxuhu ay goolka isku beddelaan. Sababta xeerka loo soo saaro ugu horreynba waxay ahayd saameynta ay cimiladu ku yeelan karaan kulanka, sida dabaysha, cadceedda, barafka garoonka ka daa hal dhinac oo keliya. Xaaladahaasi ayaa saameyn kara natiijada kulanka, golayaha iyo cadceeddu ka qarin kartaa kubadda, difaaca ay faa'iido darro u keeni kartaa middaasi garoonka qoyan maadaama ay kubadda ka hoos bixi karto. Waxaana sidoo kale jira tusaalooyin badan oo ay adag tahay inaan halkan ku soo koobno, laakiin ujeedka xeerkan ayaa ah in meesha laga saaro saameynta cimilada ay ku yeelan karaan natiijada, in meesha laga saaro. Waxaa jirta sharaxaad kale ee laga bixin karo, kaasoo ah in la isku dheelitiro garoonka aan sida aadka ah loo wada daryeelin, sida garoonka oo qayb ka mid ah doogu uu ka maqan yahay amaba uu ku yaryahay, taasina waxay saameyn kartaa ciyaarta. Sidaa darteed, labada kooxood ayaa ku wada ciyaari kara qaybta fiican iyo weliba qaybta xun ee garoonka, iyadoo mid walba ay marna weerar tagi doonto marna ay difaactami doonto. Waxaa intaasi sii dheer, taageerayaasha garoonkooda lagu ciyaarayo ayaa qalqal badan gelin kara kooxda soo booqatay. Sidaa darteed, labada kooxood ayaa loo kala bedeli karaa goolasha qaybta dambe si goolhayuhu u dareemo inuu nafis helay, islamarkaana uu qaybta dambe taageerayaashiisa waqti ula qaato. Si kastaba ha ahaatee, xeerkan ayaa ah in la isku dheelitiro sinaanta labada kooxood ee wada ciyaaraya dheesha, iyo in la hubiyo inay keliya ku kala bixi karaan ciyaarista kubadda cagta. Xeerkan ayaan ku okayn kubadda cagta oo keliya, laakiin waxa uu saameeyaa ciyaaraha kale sida tenniska, rugby-ga, basketball-ka, handball-ka iyo weliba ciyaaro kale oo badan oo ay taasi ka dhacdo. Sababtoo waxaad arki kartaa in ciyaarta bartamaha saacadda marka la gaaraba ay kooxuhu goolka isku beddelayaan, taasina ay keenayso in kooxuhu mid walba ay dareento qanacsanaan. Waxaana sidoo kale kala beddelashada goolasha u dhexaysa 15 daqiiqo oo nasiino ah, waxaan ka hadlayaa ciyaarta kubadda cagta ee heerka sare.